xadigan mudug aan u eegno magaalada dhuusmare bishan gudaheeda ee agoosto waxaa lagu wadaa in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha galmudug oo hore loo iclaamiyey shirkan waxaa la filayaa in shanta bisha soo bishan aan ku jirnay agoosto ka qabsamo magaalada dhuusmareeb laakiin waxaa su-aal ka taagan tahay yaa ka soo qaybgalayo qaar ka mid ah ergadii loo yeeray ayaa dhammaantood waxay aadeen inta badan magaalada xeebeedka hobyo halkaasi oo ka socdo shir ay halkaasi ku leeyihiin beel ka mid a beelaha degta deegaana maamulka galmudug haddaba su-aashu waxay tahay ma laga yaabaa in shirkan lagu wada inuu ka qabsamo magaalada dhuusmareeb uu saameyn ku yeesho shirka kale ee ka socda magaalo xeebeedka hobyo su-aalahaasi su-aalo kale waxaan weydiiyey madaxweynihii hore ee maamulka xibin iyo xeeb maxamed aadan tiicey abu waa dhowahay waa mahadsan tahay shirkii hobyo waa socdaa sidaad ka ogeed ergadiibaa ku qulqulaysa waxaanan isleeyahay hadda in maaragtay ugu dambeyn ilaa sabtid ama axadda ay soo dhammaystirmaan ergooyinkii ka socday qabiilada oo maaragtay ama salaadiinta ahaadaan ama cuqaasha ahaadaan ama ugaasidii ahaadaan kadibna markaas qaybtii labaad shirka uu furmi doono qaybtii hore ee shirka maxaa la isku sheegay oo go'aamo soo baxay qaybtii hore ee shirka waxaa la isku sheegay in laga wada hadlo sidii maaragtay ajendihii shirka iyo guddigii farsamada soo gudbiyey qaabkii uu shirka u socon lahaa ama loo daadihin lahaa isla markaasna looga hadlo ajendayaashii loogu talagalay in shirka laga hadlo oo maaragtay ii sheeg maxaa ladhahay la hordhigi lahaa guddiga ama la hordhigi lahaa maaragtay ergada ka socota qabiilada magaalo xeebeedka hobyo waxaa kusii qulqulaya ergooyin ka kala imaanaya beesha ku shirsan magaalada hobyo dabcan ergooyinkana shir kale waxaa looga yeeray magaalada dhuusmareeb oo xukuumaddu ay iclaamiso oo dib heshiisiina oo doorashadii aayihii galmudug looga hadlayo ma moodaa shirkiina inuu saameeyey oo saameyn buuxdo oo weliba awood weyn leh inuu ku yeesho shirkii dhuusmareeb ee xukuumadda shirkana horta markiisa hore looguma talagelin in cidna lagu jaa-ifeeyo ama lagu xumeeyo ama looguma talagelin in shir kale uu maaragtay awood ku maqoonayo shirkaana wuxuu ahaa shir loo arkaa inuu yahay maaragtay waajib in qabiilka meeshaas ku shiraaya ay aayahooda ka tashtaan khilaafaadka jira waxeeyaan marka waxaan isleeyahay dhinac marka loo fiirsho waxaan isleeyahay shiradda ay shiraayaan oo aayagu ka timid maadaama aan wada ognahay caqabadii ka taagnayd galmudug inay qeyb ka ahaayeen ama qeybta ugu badan ay ahaayeen isla markaasna qabiilkaas shiraaya uu yahay maaragtay awoodda ugu dadka ugu badan ee deegaankaas dega waxaan isleeyahay inayba tahayba dowladda uu tahay fursad ay yidhaahdaan maaragtay alxamdulillah haddii ayagii go-aan gaareen ayagii shiraayaan inay ku taageeraan aaminsana sababtoo ah marnaba ka imaan mayso wax caqabad u noqon kara ama dhibaato u noqon kara waayahay qabiilka shiraya waqti walba ayuu shiri karaa dastuur ama wax ay ku xadgudbayaan ama ay jebinayaan oo markaasi u degsan oo waajib inay tahay in xilligaasi la shiro ma jirto oo xilli walba ayuu qabiilku kulmi karaa laakiin shirkan waa shir dib heshiisiina maamulkiya doorasho gelayo waqti iclaaman baa jiro dastuur buu maamulkii leeyahay iyadoo dastuurkaas aan laga tilaabi karin in ergooyinkii ay aadaan hobyo oo ay ka doorbidaan shirkii xukuumaddu iclaamisay aayihii galmudug iyo doorashadii looga tashanaye soomaaha mid saameynteeda leh waxaanisleeyahay maadaama galmudug ay ku jirta marxalad aada xun isla markaasna afartii sano hore lasoo dhaafay ay ku jirtay marxalad maaragtay aan dhismin oo ay hana qaadi wirtay ana waxaan isleeyahay hal bil oo lagu daraa lagu helaayo in la xaliyo dhibaatada jirta sababto ah ma rabna wax degdeg lagu dhiso isla markaasna afar sano kadib laisweydiiyey oo la dhaho haddana meeshii aan kasoo bilowno waxaan rabnaa galmudug inay noqoto maamul qeyb ka qaata aayaha soomaaliya isla markaasna daryeela dadkiisa daryeela marka si loo helo waxaan isleeyahay hal bil ama week ama laba week ama saddex week ama bilba lagu daro dhibaato ma keenayso oo lagu helaayo galmudug iswaadata oo iswaafaqsan oo maaragtay laga shaqeeyey maaragtay dib heshiisiinteedii ama ha noqoto mid siyaasadeed ama ha noqoto awood qaybsigeedii waxaan isleeyahay in sal mugiis iyadoo la fadhiyo lagu dhisa galmudug ah ka qiimo badan in waqti la fiirsho sababtoo ah horaan usoo aragna galmudug degdeg lagu dhisay iyo meeshayna geysay waayahay magaalooyinka cadaado iyo gaalkacyo xaalad gooni ay ku sugan yihiin oo khilaaf bay tabanayaan iyo maqaam gooniya qaar ka mid a ergooyinkii beelihii la xaliyana waxay aadeen hobyo shirkii waxaad moodaa in intiisa badan uu kala noqday cadaado gaalkacyo oo iyagu weli aan la xalin iyo qaar ka mid a ergooyinkii uu aaday magaalo xeebeedka hobyo shirka ka socdo inay ka qayb galaan u baxay
haddii dawladdu ay ku adkaysato ama xukuumadda in shirka dib u heshiisiinta la qabto beelaha ka soo qayb galana loo qabto hadhow waxbaad sheegi doontaane hadda maxaad u diidantay inaad ka qayb gashaan oo kan qaybtii salbaad maadaama uu laba marayo oo qaybtii labaad la gaaray inaad u kaadisaan oo kan aad ka qayb gashaan maxaa ku jaban waxaan aaminsanahay tabashooyinka jira waa tabashooyin qayb kamid ah ay maaragtay yihiin wax la xalin karo xaq loo leeyahay qayb kamidana ay tahay in maaragtay qaabab kale loo qanciyo laakiin waxa rabaha ahaatee waxaan isleeyahay dawladda federaalka laga rabaa inay dhisto galmudug maaragtay nidaamsan oo isu yimid oo caqabad kasta oo hortaale la xaliyo haddii laakiin meel wax lagu qabto oo hadda for example shir dib u heshiisiin inta qabata dawladda federaalka ay ku dhawaaqdo qabiiladii qayb ka mid a waa tegi doonaa laakiin haddana galmudug dhisan ma aha galmudug waxaan aragnay laba madaxweyne soo maray laba madaxweyne baarlamaan soo maray annagu ma rabno galmudug noocaas fikrkeega aniga waxaan qabaa in la helo tallaabo kasta oo la qaadi karo haddii bil lagu daro iyo haddii maalma lagu daro in loo salmugis inta loo fariisto lasu keeno dadkan caqabadaha jira qaarna waa xaq qaarna waa xal wixii xaqa la xaliyo wixii xalana la yidhaahdo de waa smotiisene maaragtay joojiye waxo dhan ma wada noqon doonaan wax oo xala waxaan isleeyahay laakiin dawladdu qaybay ka tahay dhibaatooyinkan jira oo yimid oo galmudug haysta dawladdii hore iyo dawladda haddaba qaybay ka yihiin ayaguna way xalin karaan dawladdana fursada haystaan labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa laba qof oo galmudug kasoo jeeda waxay yaqaanaan tabashada dadka dadkii kasoo jeedaan waaya qaybtii hore ee shirka magaalo xeebeedka hobyo idinkaga socday waa uu soo idlaaday toddobaadka soo aadan ayaa la filayaa in qaybtii labaad ee shirku uu bilowdo toddobaadka soo aadan maxaad xogo ka haysaa oo shirkaasi looga hadlaya waxaa looga hadli doonaa sida aan ogahay inkastoo dadkii ajendaha dejinayay iyo dadkii qabanqaabinahaa laakiin waxaan aaminsanahay in looga hadli doono sidii maaragtay laisugu xog warami lahaa islamarkaasna loo dhexgeli lahaa waxa meesha loo yimid oo ah sidii lagu xalin lahaa dhibaatooyinka jira waxaan isleeyahay iyadu laftigooda shirkaan ayagoo dadka deegaankaas jooga waxay maanta ku hayaan dhisida galmudug waa ku hayaan marka waqti dheer qaadan maysaan isleeyahay warwar ma haysaane geerin naxdin leh baa dhacday guddoomiyihii gobolka banaadir oo qaraxii cadowgu soo abaabulay ku dhaawacmay maantuu ku geeriyooday oo ajashiisii ku gashay dalka qatar dumarku ka tegayo daymada caruurta dalka iyo dadkaba samiir allah ayuu ka deeqsii allah ayuu ka deeqsii allow dalka iyo dadkaba samir kasi injineer yariiso horaa loo yidhi bashar waliba waa dhiman ballan weeye geeridu qofna baaqan maaye allow buddiisa u nuuri injineer yariiso allaha u naxariistay anigu waxaan dhihi lahay niman yow dad waa dhiman jireen dhaar iyo habeene naftu waxay dhacaysaa markii eebbahay dhahoe noloshuna dhexmay ku egtaho geeri loo dhalaye dharbaaxada casraa'iil ma jiro nimuu la dhaafaaye dhaka faarsa weeyaan dulmigan dhiigga lagu daatay war haddaan laga dhiidhin dadka dhiigga banaystay kooxba maalin baa sidaa loo qalanaya war dadkaanu hadday damiir leeyihiin wixii dhiig lahu kaca imisaan dhahayne dadkaan dhiiggooda kicinuu dhiifaha isgelin dad banaystay ayaa dhiigga ka daadinaya dalka iyo dadkaba samiir allah ayuu ka deeqsii allah ayuu ka deeqsii war maanta waxaad ka hadlaysiin warka weyn baa yaalla madaxweynuhuna wuxuu noqday maanta muwaadin rasmiya oo dalaaliya cashuur ka bannaan baasaboorkii maraykankana waa uu kansalo uu ka tanaasulay waxaanu aw sheegay maadaama uu madaxweynaha soomaaliya yahay inuusan jinsiyad kale u baahnayn war waxaa la yidhi weel gowrac dibaha ku quustee horaana waxaa loo yidhi ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya aad baan u soo dhowaynaynaa madaxweynuhu inuu doc isla maray oo soomaali dhabahoo dalaaliya canshuur ka bannaan oo cuduro shirka kula ahayn soomaalida noqday war baastaboorka muu madaxweynaha dhoolan taram ku qabsaday waraaydan darida madaxweynaha maylahaan cumar baad mooda markuu qabqabsanayo dhoolan taram war waad fududaanaysaane baastaboorka marinkaa rajactu uu leeyahy war yaa rajactu markaa la dhahay hal dalaaqaa lagu furay miya war dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha baastaboorka qatar aa diyaar u ah sidaasuuna u gansaray ka maraykanka war nin maraykan dida qatar ma rabe beenta iska dhaaf muwaalanta war suurtagal ma aha baastaboorka qatar inoo sacuudiga kugu maayow maan dheeyow aan isweydiinne madaxweynaha teesare konoshamiinta ma leeyahay eedda talyaanigu teesare minishiibiya ma bixiyo war nimayow maraykan dii laga tanasulay norway sidee la yeelayaa war baastaboorka norway rajactu mana isagu midka ingiriiska hadda u qaataana obooyaan barnikaagaas ba dhalan waay waraagaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada cabdinuur maxamed axmed isaga wuxuu wataa baastaboor usbekistaan ahe
ما كتن وسلي يا الله وحان مخلد جري لبطانة إنن بمركو قاد مركة أوزبكستان من ما مل جرين مركة عبد الله أسرق أوزبكستان هيستا ميون الله يا مدعوينو وكتن وسلي بس بورك مريكة كا